وحوي أن وطن كان أيها سيدي لوب بين لها دي نبت قليا دي ستايا دي شريتان دي ستايا دي ستايا با سيدي لوب تخلو سلام بالا يسكو بحيست لكن دي كده إيدا بحيسي والا قرانا يا وحسن شاقل قليا يهي شان دي كدود با نسير أنه نقوب اللان قادم فرماتنا آن دايا كوتا إساقو لا فر دي كدود با سيدينا نا أي ولي با وكو يرتاي بولي أنه سيدينا إذن حاسدين مينو إذن يسي مينو إذن وحوي أن مركا بابين مينو waan diin ducaynaa waxa leenahay amniga aanu haysano kale yahay haynsiyo qaar kamid culimada diinka Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen heshiiskii isfaham ee dhawaa dhexmaray dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland kaasoo ay sheegeen in ay ka soo horjeedsadeen dad badan oo cadaw ku ah nabadgelyada iyo xasilloonida Soomaaliland waxaana si gaar ah u soo qaateen dawladda federaalka Soomaaliya iyo urdiimeedyada ka jira koonfurta Soomaaliya waddan keenna Soomaaliland waxa ku socda duulimaad amniga ayuu muddo faraha badan la haysanay ayaa laga xiyay waxa kuugu daliilay markaas madaxii Soomaaliya khawaarijtii urur diimeedyadii dhamaantood way soo baxayeen imika waxa lagu marmarsoonayo ee ah marka waxa weeyaan gaar ah la heshiyay sidaynu wada ognahay ama cadaatay waxa bixiyay dekedda farmaajo bixiyay waxa uga dambeeyay markaa waxa weeyaan xasan sheekh uga dambeeyay markaa ujeedadu waxa weeyaan wadankan baa la arki kari laayay oo waxa weeyaan wadankan ayaa sidii loo baabiin lahaa haday nabadgelyadiisa taayay haday jiritaankiisa taayay dadkiisa taayba sidii looga takhallus ilaan baa la isku baxaystay laakiin dekedda cidda bixisay waa la garanayaa oo waxa weeyaan nimanka odayaasha ah ayaa uga horeeyay madaxweynaheennu baa nasiib yeeshay oo waxa weeyaan uga horeeyay laakiin waxa weeyaan khadka iyo waxa weeyaan markaasii seeska hore ayaa taagay oo xasan sheekh wuxuu leeyahay shan dekedood baanu siinayno ugu ballan qaadnay farmaajana aan indhaha ku taaday isagoo la afar dekedood baan siinana ee waliba way ku yartahay buu yiri waa dad 100 milyan iyo saayid oo way ku yartahay buu yiri markaa in looga badiyo wey waxaan la yaabay markaas ee nimankaasi markay dekedda bixinayeen ay afar dekedood iyo shan ta siinayeen cid hashay may jirin laakiin madaxweynaheennu madaxweynaha Soomaaliland markuu yiri waxa ka kireeyay 20 mitir 20 kilometer iyo la wada qeyliyay oo wadaad iyo waranle iyo wabiin iyo waxa weyn ku Soomaaliya ka masuula markii la wada kacay markii farmaajo saxiixayay oo uu bixinayay maxaa loo hadli waayay hadii gaalo la diidayo ama waxa weeyaan la naxib yahay markaa maxaa loo hadli waayay dadka wadaadada maanta hadlaya waa laba mid uun mid waxa weeyaan markaa reerkoodu waxay aaminsan yihiin ku hadlaya oo dhinacna uga leexray uga leexsanay iyo mid fikirka khawaarijta aaminsan labadaas mid uun weeyay madaxa Soomaaliya mid baan leeyahay waxaan leeyahay dadkiini baa dayacan dadkiini baa waxna khawaariji laysay waxna reer hebel isku dilay aano ma waxa weeyaan ma jiro usbuuc kaliya oo dhiigaanu ka daadanay waxa weeyaan xamar ku arki maysa ma ku arki maysa koonfur marka dadkaas aad mas'uul ka tihiin oo la idin qabsanaya maalinta qiyaama dhimanaya inaad ku soo meereysataan Soomaaliland oo tashatay oo Ilaahay amni siiyay oo madaxeeda iyo majeheeda iyo shicibkeeda iyo culimadeeda iyo hoggaamiyeyaasheeda isku duuban yihiin inaad ku soo meereysataan waa nasiib darro idinkoo waxa weeyaan dhiiggii ummadina uu qubanayo kacbada waxa ka weyn oo la dumiyo qofka muslimka ah dhiiggiisa sidoo Nabi Maxamed (NNKH) sallallahu alayhi wa sallam marka waxa weey waxbaha ku mashquulina tani waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa ta'ala ayaa wata dadkeegu way isku duuban yihiin dhowr iyo 30 sanoad bay amni ku raaxaysanayeen kaasa doona sanad ka qaataan annagu sidii noqon mayno intoon idin xaasidno ku kaca oo dunida oo baabiyo oo waxa weeyaan u adeegsada waxa weeyaan kuwa iyo kuwa u adeegsada oo waxa weeyaan baarlamaankooga dhexgala oran mayno way diin ducayna waxaanu leenahay dhigina taadanaya Ilaahay waxa weeyaan markaasii haqabojiyo haydinka waxa weeyaan nabad geliyo taas Ilaahay noo gargaaraya oo aan wadiigaya waxa weeyaan markaasii ku soo caana maalay wuxuun baad idinku noo xariig mareeyaysaan oo Ilaahay tabaaraka wa ta'ala xariig maree gaad mar walba noo wadaan Ilaahay tabaaraka wa ta'ala isaga ayaa naga badbaadinaya anagu sidiina idin xaasidin mayno idin yasimayno idin waxa weeyaan markaa baabiir mayno waan idin ducaynaa waxaan leenahay amniga aanu haysano kale Ilaahay haydinsiiyo idinkuna waxa wanaagsan inaad ku soo noqotaan islaanimada iyo wadaaga inaad ku soo noqotaan wadankan horaad u baabiiseen oo isku dayeen inaad u baabiisaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka hore ee Soomaaliland
سؤاش الاسويدين نا وحا يما حبشي با ديميسي مسا سومالي سومالي با ديميسي ولي با وحا يلاهن والا دبر قويني دد لانو الهي ملكو أبوري ووحا ويان مركان ودن كوغي دقن بنا والا دبر شرايا همي فائدينو وحا ويان الهي مو دبر شرينا كيلا هاوان دبر شرايا سياد بره ايا وحا ويان الهي تيسي دبر شرايا دولة دي سيما ميشكا بحضي حويان وقتي أي نوطن كان صوغ اللهي وحويان خوارج سومال والبك حرحنا نسي إلهي وحكوبة بادية الله ونحر إسلام الأحويني وقهرية سومالي الآن محمد إبراهيم عقال مركز طوي حريق ملك وصوص سبيان بإلهي تبارك وتعالى وقصب التبعين وعاصرة وطاعة عبن مغا إيا وحويان إنان عدنا الظلميين عدنا إنان بابيرين وحانكو كاريلانا ورنبت قرية دا إلهي نسي إيا استغراكا إيا كالدنبين تا يدو لنملا نوداي تاسي يغنى حاسين يا وحكالا ويجي لان مشرته ردي مدال سوالك سنيا سلطانا دايل هجليان ورغاصيا سدايل هجليان وهاويا تطفر بدل ما انت وحي صو صارين وهاويا كسور جيدا قرنك سومالا قرنك سومالا مدلى تطفر كرماها ومد وهاويا مركاس نمكا اعتراف كشيغانيا كشرف بدل كامني بان وكوهاويا استقرار بان marka xaqiiqda la iskama indha tiree ilaahay ka cabsado ilaahay meeshiinahay ku nabad galiyay intaad Soomaaliland ku soo maqantihiin waxa weeye gudihiina hagaajiya oo dadkan waxa weeye dhigo u daadanayo ee waxa weeye maalin kasta dhigo u daadanayo waa soo xiridin ka saaray haddii aqli leedihiin madaxba uma idan noqotay way saxsiri lahaydeen sababtoo ah dadkii xilka leedin ku dhiibay iyo dhigoogii qubanaya waad badbaadin kari laayeen waddan kaadane ictiraaf ka haystaad amni u soo roogi kalaadi markaas aad meel kale isku soo taarasan dadkani way tashadeen waxa weyn ilaahay ba xaq waafajiyay madax wanaagsan ba ilaahay siiyay waxa weeyaa wal isku tashanaya meelaha marmarka qaar kood meelay yar halay naga soo dhex galee laakiin ta dambe inagu ba yeelno cidibta dambe inagu ba yeelana insha Allah ta'ala maadaano innaba ina dulmiyeene war aan noolaano nabadgelyo ku noolaano waxa weeyaa nabadgelyada iyada waddanka yaga iyo jiritaanka yaga waxa weeyaan noodaayo oo kaliya ayaa leenoon kalaanay idinkuna waxa iyaguna waxay ma jiri kartaan ma tashan kartaan waxa weeyaan arin ma goosan kartaan heys ma gali kartaan annaga nootiin adoomo oo idin haysarna taasina suurtagal ma aha waqti la is adoonsado ma joogno Soomaaliya waxa baabiyay koow waxa ka qabyaalad weligeedna heshiin mayso waxaan igu heshiiray dadkan ba qabyaalad bay aaminsan yihiino waa dadkii geela kala dhici jiray waligoodba geeli uu ba kursi noqday marka waxa weeyi iyagu markay soo heshiyaan inaga hayno yimaadaan imika waxa isku haystaan inuu arkanay oo inuu shirki garow la ka arkanay in ahaana caasimada laga soo wareejiyo xamar oo hal la keeno garow iyo ma aha anaga ayaa hayno iyagii baa isku haystaba marka dad iyaga isku haystay inaga mid iska keen dhigan oo inaga balaay inaga soo qaadan aan la arago la maqal waxa weeyi حمسة حيد CBA TV هرقيزة ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة ayaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121